xilli maanta lasoo gabagabeeyey xiisad colaadeed oo dhowaan ka dhacday deegaanka Hegle ka dhacday ee gobolka Cayn ayaa ergooyinkii isimadii culimadii iyo labadii beelood ee shaqaaqadu dhowaan ku dhex martay ay ooyadu maanta soo gabagabowday. Waxa ay baaq dhammaantood u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, waxayna baaq isku mid ah oo walaaltinimo leh ay u direen beelahaasi inay joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda sida maanta iyaguba u qaateen. Isimadii baaqa dirayay waxaa ka mid ahaa garaad Jaamaca, garaad Ismaaciil Ducaale, garaad Cabdirasaaq, garaad Soofe Duraan, garaad Salaba Buraale Awaadan iyo Sultaan Siciid Cismaan Cali, waxayna ugu baaqeen labada beelood ee walaalaha ah inay ku daydaan sida labadan beelood ee ay maanta u soo afjareen shaqaaqadii ka dhaxaysay. Ugu dambeyntii waxay isimadu u hambalyeeyeen shicibka Laascarood oo dareenkooda ku muujiyey, iyagoona maalintii shalay ahayd ay dhigeen bannaanbaxyo ay ku doonayaan nabadda ugana soo horjeedaan colaadaasi muddada gaamirtay ee soo noqnoqotay. dhibaatadaasi meeshay marisa hadday isu sheegi min way meel foolx may run ahaan maraysa oo nin dani ka haysa uu aadiyaad wax runsanayo. Waxaan oran lahaa inagoo isku duuban aan hawsha iyada fadhi oo kacno oo ku dareeko oo yeyna waxba wakti isagna tan wax wakti u eegin meel bayna uga soo yaacday taanaan ugu yaacno. Waxaan aaminsanahay haddii aynu taa ku yaacno oo aynu tagno halka iyada aynu hawsha iyada ka hawlgalno oo nabadda reerkeenna aynu u dhex doonayno aynu ka hawlgalno inay ilaahayna la qabalayaan aaminsanahay run ahaantii waxba inaan u qabsanayaan. Ha la kala qabto, waa dadkeennii, waa garabkeennii, waa gaashaankeennii, waa tolkiin. Halkan waxaan u marinaynaa qofkii sharka ka dhex wado ee qurbaha joogo sharkaa laga bilaabo maanta wixii hore ha kugu filaadeen. ilaahay intaad ka baqdo, allihii ku abuurtay intaad ka cabsato, labadaa reer qofkii dhib ka dhex wado meeshaad doonto joog. Haddaad dhiig rabtood rabtay inaad wax disho, wax waad dishi. Dadkii waa dhammaaday, dumarkii baa la laayay, caruurtii baa la laayay, dhibkaaga intii horaa ku ekaado. Waxaanu leenahay qofkii maal haystow, qofkii xoog lahow, qofkii caqli lahow, haddaad rabto inay kuu barakoobaan, dhibaato danba ma jirto. Dhibtii intii hore ha lagu joojiyo, dhibaatada intii ay dhacday ha lagu joojiyo. Labadaa reer waxaan ugu baaqaynaa walaalayaalo, qoriga xabadda ka saara oo caqligu ha shaqeeyo. Horay iska kaaya ilaaliya hooy war hooy, annagu awood kale ma lihin, laakiin cidda nala yidhaaha dhib bay wadaa oo arrintaa waa xumaynaysaa. Waa eegnaa aanu ama carabkaanu ku qabannaa ama ishaanu ka soo eegnaa is-ilaaliya. Adi nina walaalaha ahaa ee guriga kooda jiray ee tuulada wada lahaa ee magaalada wada lahaa ee ilmaabtiga iyo abtiga iyo adeerka isu ahaa waa takhayr cabdiya baarsan maanta garahaysata. Colaadda ka taagan walaalaheen caligeri bahar samayaqayaa sida salaadiintu sheegeen xaalad adag weyn. Soomaalidu waxay tidhaha geel diday didi lagagama haro. Hawshaasi way soo laba kacalaysay. Hawshaasi haddii cid lagu tuhmayey iyo haddii laga cagajiiday, waxaan u maleynayaa haddii laga sheekeeyey inta hamuleeda laga galay, ragga halkaa fadhiya qaar baa xabad lala dhacay. Cidda la dhacaysaana xumaan weyma dhacayne. waxa weeye noohadaa iska ordaysay ee midna nugaal ka soo noqonayso oo meesha ay ka timi ku soo noqonayso, midna ay hawd ka imaanayso unbaa isjiiraya. Ciidamada yar ee khamriga cabsan ee waxa weeye dhibaataysan ee dadka dhibaya weyn, kuwaasaa horta waxa weeye colaadaha inta badan huriya. Hawsha haddeer markaanu noqonno waa isu qayshanaynaa, dhurwaayona dhurwaayadu waa isu qayshadaan baali, waynu ka midha dhalanaynaa, waynu isugu tegaynaa. waxa weeye weliba haddeer waxbaan idin ogay waa bisriyihi labaduba waa bisil yihiin. fig mara haddaan figtaa mara ku kicinno wallaahi waa bisil yihiin. ma fahantay? waayo mudaharaad baa shay Laascarood laga dhigay. waxa weeye culimmadoodii baa qaylinaysa, labada ardaa salaadiintii baa qaylinaysa, guurtidii baa qaylinaysa, xitaa kuwii khamriga cabaya baa laysoo sheegay waa qaylinaya. Sikriya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Woodward.